waraaqo ay 40 tan bixina waxa la jiray tolma meel dhaxay de ka dhacaane maanta de ma ka dhici maayo meel dhaxa ka dhici maayo oo si filimada Soomaalida soo tagatay kaadar kugu mahadnaqay ina kugu raaxbayeen kulkeega waxa la dhisay 1926 waxa uu ka kooban yahay 4 class oo 8 fasal kala ah halkan waa dugsigii harada waxaanu ka kooban yahay hoose dhexe degmada Guruqsi hoose dhexe Cali Ciise ardayda dhigata waxa weeye 350 arday waxaa tuu si ugu horeeyay ee xukuumadeena waa dirtay degmada ay maanta aad iyo aad baan ku habaryeelna kiistooda gudoomiyasha waxbarashada gobolada Tubdheer iyo Daad Mareed Maayarka magaalada Burco agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka hadlay deegaanadaasi ay marayeen waftiga wasiirku rakibtarka dugsiga sare ee Guruqsi laba fasal oo lagu kordhiyay ayaanu maanta halkan u taaganahay wasaaradda waxbarashada isla sanadkan waxaa kale iskuulka u qoondaysay qadar miisaaniyadeed oo kaba oo loogu talagalay dugsigan sare ku warka baahida keliya ee gobolkan maanta aan ku tiraabi karo inay haysato waxa weeyaan macalin iyo dugsiga boardingka ee Oudweyne waxa soo buuxiyey oo keenay guddi u gaara waxbarashada degmada Xaaji Saalax oo gacanta ku haysa shaqaalaha gobolka ka hawlgala waa 189 marka la isku wada daro iskuulka 12 arday baa lagu bilaabay maanta 7 maraya 4 sano oo qura fafoorkii horeeyay ku jiray mid baan lagu sii maran aqoolka darre kaana furo aanan tamaal qaaday waxaanu socod ka soo bilownay saaka 6:00 subaxnimo iminka waa ay tahay 7:00 habeenimada weli shaqadii waa wadnaay oo anaga socona dugsigan oo ah dugsi taariikh waxbarashada waxa ka go'an inay wax ka qabato hadday dhismo tahay iyo hadday dayactir tahay iyo hadday baahiyaha kale uu qaba tahay marba intii suurtagal ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Diiri Toorno ayaa deegaanka ka mid ah ka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono qaar ka mid ah dugsiyada halka uu dhismayaal cusubna xariga ka jiray fasalada wasaaradda waxbarashada ku kordhisay sanadkii la soo dhaafay oo cashuurtii ay dadka bixiyeen aynu ka dhisnay cashuurtii miisaaniyadda qaranka waxa kale oo iminka qandaraaskii la bixiyay qalabayntoodii waxaan filayo in ay toddobaadkan soo gaari doonto halkan haddii ilaahay idhaahdo waxaan dhagax dhigaynaa laba fasal oo lagu kordhiyo dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Saalax degmada Xaaji Saalax wasiirku waxa uu dadka deegaanadaasi kala dardaarmay inay dugsiyada geeyaan ubadka gaadhay da'dii waxbarasho